shirkada safar saman border embassy oo ah shirkada ugu weyn Soomaaliland uguna gawaadhida iyo macaamiisha badan ee ka shaqeysa socodka gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland oo ka duuleysa kor u qaadida tayada baabuurta shirkada ee u adeegta macaamiisha tirada badan ee ku xiran shirkada safar saman ayaa waxa ay shirkadu si ballaaran ugu mahadcelisay Haas Petroleum oo qalabka lagu hubinayo badqabka baabuurta ee lagu magacaabo BBG wadanka keentay iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland oo leh fikirka qalabkan wadanka lagu keenay gudoomiyaha shirkada casriga ah ee safar saman mudane Cabdi Fataax Xariir Maxamuud oo la hadlay telefishanka Star ayaa si qoto dheer arintaasi uga warbixiyay isla markaasina u mahadceliyay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland iyo sidoo kale shirkada Haas Petroleum ee maanta oo ay taariikhdu tahay 25kii bishii 12aad ee 2020 oo ah maalin arbaca ah waxaan ku sugannahay waana joognaa xarunta guud ee BBG ee ay leedahay kambaniga Haas Petroleum halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad oo dhan iskale oo aan u mahadnaqayaa runtii inaga soo kaxeeyay shalayto halkii aynu joognay ee ahayd in gaadhigu haddii magaalada saayadee uu culadoobo baadidoon iyo baadigoob lagu heli jiray culadiisa waxaan halkan boogaadin aan la soo koobi karin aan ugu darayaa wasaaradda jidadka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo ugu horeeya wasiirka Cabdullaahi Abakar agaasimaha guud Cumar iyo agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada Muuse Yuusuf oo runtii aan odhan karo waxay dalka ay ku soo kordhiyeen fikir mas-uuliyad ay ku dheehan tahay aragti iyo garasho waxa ay ka shaqeynayaan ay ka muuqato ayay ku soo kordhiyeen runtii oo ah in gaadiidka u shaqeynaya magaalada saayid ee bulshada ama dalkeena guud ahaanba ka shaqeynaya in la helo badqab gaadiid badqab inuu noqdo runtii aad iyo aad baan wasaaradda gaadiidka iyo howlaha guud aan ugu boogaadinayaa waxaan boogaadin aan la soo koobi karin iyagana aan halkan aan u soo marinayaa runtii ganacsatada aqbishay inay hantigooda ay geliyaan qalabkan baahida weyn loo qabay ee BBG hantigoodana soo gelisay iyagoo aan aqoonsanayn ama aan garanayn waxa ka soo geli kara ee dhaqaale ah iyaga oo ugu talagalay in garan saayay dadkooda iyo dalkoodaba ay ku soo kordhiyaan wax la taaban karo oo runtii horumar ah annagana noo noqotay faa'iido gaar ah haddaanu nahay bahweynta transportationka gaar ahaan haddaanu nahay shirkada safar same waxaan si gaar ah aanu u boogaadinaynaa waan halkan boogaadin uga soo dirayaa Haas Petroleum awnarradeeda maamulkeeda shaqaale weyaheeda oo runtii nagala qayb qaatay ama magaalada saayid nagu soo dhaweeyay inay nala hirgeliyaan ama ay noo hirgeliyaan sidii aanu u heli lahayn qalabkan BBG ee badqabka gaadiidka aad iyo aad baan idinku boogaadinayaa waxaanan idin leeyahay Allah idin barakeeyo haddaad tiin Haas Petroleum iyo ganacsatada kale lafteedaba ee magaalada saayid ee qalabkan keentay dhammaanteedba waxa weeye waan ka boogaadinayaa haddii aanu nahay shirkada safar same waxa noogu jira waxay tahay waxaanu ku dhimido jirnay runtii waxaanu lahayn laba geelasho waaweyn oo ku kala yaala gobolka Togdheer iyo gobolka Murada Jeex labada geelasho oo mar walba aanu ku dayactiri jirnay ama badqabka gaadiidka aanu kaga shaqeyn jirnay ku sameyn jirnay runtii geelashidaas oo waxa weeye ka qayb qaatay makaanikada ama injineerada noo jooga in ay ka dhigaan gaadiidka gaadiid fayow oo aad iyo aad tiyadiisa loo ilaaliyay badqabkiisa laakiin ay jirtay farsamo waagii hore la isticmaali jiray qubarka culada timaado lagu baadi doonayo ama lagu baadhayo in marba meel la furo runtii waxaan odhan karaa tii ayay BBG noo soo dhaweysay oo shaygii naga xumaaba dee farta lagu saaraya makaanigiina shaygu buu fariya gaariga ka bedelaya markaa doorka ama muhiimadda nagu jirtaa dee qarashkiiyo naga yaraanaya badqabkii gaadiidka magaalada saayid ee hab casriya oo dhammaystiran magaalada saayid ee loo saarayo oo loo sameynayo annagoo uga jeedna mar walba dadaalkii aan ugu jirnay in gaadiidka badqabkiisa aanu mar walba aanu magaalada saayid ee ilaalino si ay macaamiishaydu ay u helaan gaadiid fayow oo badqabkooda la ilaaliyey
وصفر راحلة أي وصف في الكلام مقرن صحيح ده أما أي سكو أمير الكلام سلوه هلو تي أم بنصير لما لابني أو ما أنتنا ده قلب خا عصر جاي هي بي بي تي حكومة ده يا إسكو كاش ده نيجي جنا ستة إن أي نوف ده يا روتي إن مقرن صحيح أنو هوسا كوكا بنو أما مقرن صحيح ده أنو جايز كي جانو مرنو إن روتي أنك سجع عربي مهمن نقول له هاي ما دام إنه هاي شركة ده وجوين أما وجو بلارن إيجي يجين سومالي لان كشقيسة وجو جايد كبدن له وجو ودمريس تبدن أبد لامية ده سومالي لان جايد كجو فرح بدن أمر أي آنون هاي وحي مهمت جارا إنه وجو تهاي إن آنو هلو ميروس يا أنا مكان يدو أنا أودالين أما أنا وجو دي بدن علدة بريتان كيدي ميل لجو سو إيجيو وعلدة يسي مكان سايس سفود أنت لو جادو لو جو بدل كريشة aad iyo aad baan ugu boogaadinayaa shirkada safar samee oo ah shirkada ugu weyn Soomaaliland ee ka shaqeysa dhinaca isu socodka isla markaasina leh macaamiil baaxad leh oo si joogto ah ugu xiran shirkada safar samee ayaa leh adeegyo muhiim ah oo ay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee ka shaqeeya dhinaca isu socodka waxa shirkada aad ka helaysa kuraasi raaxo leh oo aad si nafis ah ugu safri karto iyo sidoo kale adeega internetka oo aan ka go'aynin inta aad safarka ku jirto xariir ku sar telefishanka Star Hargeysa